akumatumeainagl socotaamimxaa bisa junsanadaqodobadaad barnaamijkeen ku maqli doontaa waxaa kamid a canfartii o saaka markale isku dayday inay weerar xoogan kusoo qaado doldaanka soomaalida meelihii sare laga qabsaday ay isku dayday canfartu inay saaka markaas ay kusoo rogaal celiso balse ciidamada milatariga ee wadanka etoobiya ayaa haatan waxa ay markaas qaadeen talaabo ka duwan talaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen ee ahaa markaasi inay ciidamada dowladyaanka soomaalida kasoo horjeystaan waxay u muuqataa in ciidamada markaasi militariga waddanka etoobiya haatan ay arkeen indharuna islamarkaana waxaay wararku tilmaamayaan in ay guud ahaanba ka baxeen garabka canfarta oo ay ciidamada milatariga dalkaas etoobiya dhinac uga istaageen dagaalka haatan soconaya waxaan eegi doonaa saaka iyo weliba dagaalada ka dhacay markaasi galbeedka gobolka city iyo meelaha uu dagaalku haatan ka soconayo iyadoo ay xogaha qaar tilmaamayaan in markaasi ay canfartu la hadashay qowmiyadaha oromada iyo axmaarada si ay garab uga siiyaan dagaalka haatan markaasi ay kula jiraan soomaalida iyo dowladda etoobiya oo qaaday tallaabo markaasi ay gud ahaanba jabuuti cadaadis xooggan ku saareyso looguna hanjabay markaasi in ay gud ahaanba dowlada jabuuti joojiso arrimaha qallaasaha ay ka wado gudaha somalilan islamarkaana ay dowlada jabuuti markaasi ku khalkhalgelinayso somalilan iyadoo haatan ay warar ku tilmaamayaan in jabuuti ay ka cabsi qabto inuu ka dhaco markaasi afgembi lagu sameynayo madaxweynaha dalkaas ismaaciil cumar geelle oo dhowr jer markaasi ay fashidiyeen ethoobiya iyo somalilan balse haatan dadkii fashidiyey ama guud ahaan meelihii laga fashidiyey afgembiyadaasi dhowr ka mar ayaa haatan ismaaciil cumar geelle uu ku kan keenay waxaanay u muuqataa in xaaladiisu ay xumaan karayso maadaama etoobiya haatan ay qaaday tallaabo weyn oo ku aadan dalkaasi jabuuti mase og tahay markaasi in dowladda jabuuti iyo madaxweyne ismaaciil cumar geele iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka uganda iyo weri museheni ay ahaayeen labada mas-uul ee hor istaagay markaasi labadii kun iyo shantii markii ay ururka markaasi midowda afrika ay soo qaadeen aqoonsiga somalilan isla markaana in somalilan ay u qalanto in guud ahaanba ay aqoonsadaan balse labadaasi mas-uul ayaa hor istaagay wakhtigaasi oo iyagu gaashaanka ku dhuftay in somalilan la aqoonsado iyo waxaana egi doonaa wararka denka, masar, lana, hasasi, yaw, hal, ka imanaya so, wadanka so, so, masar kulan xasaasiya oo so, halkaasi ku dhex maray dowladda federaalk ee soomaaliya iyo sidoo kale wadanka masar kulankaasi waxaa looga hadlay soo qaadan doonaa qodobadaasi qodobo kol faafaasanayad barraamij ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhowaada aan ku bilownay dagaalada galbeedka gobolka city ka soconaya ilaa iyo haatan waa is-daba joog waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi weerar soo qaaday kooxihii canfarta canfartu haatan waxa ay wararku tilmaamayaan inay guud ahaanba kolba meel ay isku dhufanayso waxaa haatan ay aaday markaa qowmiyadaha xmaarada iyo sidoo kale oromada oo ay ka codsadeen inay garab markaasi ka siiyaan dagaalka ay kula jiraan soomaalida oo haatan ay u muuqdaan inay guud ahaanba lumin doonaan dhulkooda maadaama la soo gaaday halkii ugu dambeysay ee deegaanka markaasi soomaalida iyo magaalooyinkii ay haysteen markaasi muddada dheer oo haatan gacantooda ka baxay hadaba waxaay wararku sioo kale tilmaamayn wararka farxadale ee ka imanaya galbeek gobolka city waxa kamida in miltrigwadana itobia oo maalmihii ugu dambeeyey laga kari lahaa canfarta oo guudahaabaanfarta garab weyn siinaye ina haatan dhinac uga leexdeen lama oga markaas amarka inuu ka yimid dwlada fr akastoia iyo madaxda sare kadib markii ay xukuumadagnk somaalidu cabasho ka gudbisay milatargadaa itobia qeybtooda kusugan galbeedka goboka city aaday talaabo u muuqataya in guud ahaanba soomaalida ka saarayaan dalkaasi itoobiya oo ay markaasi canfarta si toosa ula safteen arrinkaasi waa la tilmaamayn xitaa uu saameyn ku yeeshay taliyihii ciidanka militariga ee dalkaasi etoobiya qeybta gobolka markaasi galbeedka citila iyo deegaanka canfarta oo haatan la sheegay markaa in looga yeedhay magalada adis <coughs> ababa si wax looga weydiiyo dagaalada halkaasi ka soconaya iyo doorka ay ku leeyihiin ciidamada dowlada federaalka ee dalkaasi ethoobiya soomaalidu waxay soo istaagtay in milatariga wadanka itoobiya qeybtooda halkaa joogta in ay yihiin cidda haatan hurineysa colaada markaasi ka taagan galbeedka gobolka city oo ay mar horaba ku kala bixi lahaayeen canfarta iyo soomaalida dagaalka halkaasi ka socda balse milatariga wadanka itoobiya halkaasi jooga aynan marnaba rabin in xal uu ka dhasho galbeedka city eedeyntaasi xooganaya markaa soomaaliduna jeedisay halka milatariga wadanka itoobiyana hore loogaa i markaasi ay ku eedeeyeen soomaalida ama ciidamada leobol isku waynay yihiin ciidan argagixiso ah iskusooduba <ion> haddaba waxa saacdihii <Bondi> ugu dambeeyey wararku ay tillamayaan in weeraro taag daran oo aan markaasi awood badan lahayn ay soo qaadeen markaasi canfartu balse meel dhexe markaasi ay ku baaba'een waxaa weerar ay kusoo qaadeen markaasi fadhiisimo ay ciidamada lewbolisu ka samaysteen agga magaalada cundhufo iyo dan la helay waxaana wararku tulomayaan sidoo kale buraha dabamara ay sidoo kale bilaabeen in halkaasi ay tagaan ciidamada markaasi canfarta ilaa iyo haatan dagaaladu waa is-dabajoog waana kuwa markaasi mar walba ka socda labada dhinacna waa is <muchas> hor fadhiyaan waana markaasi ay hubaysan yihiin balse canfartu waxay haatan ka cabsi qabtaaba inay lumin karayso magaalooyinka waaweyn ee dowladdeegaankaasi canfarta iyadoo soomaalida la ogyahay madaxadeegooda oo inay markaasi kusii socdaana dhulka degaankaasi canfarta haddii ay la wareegaan dhulkii ka maqnaa muddada dheer ee soomaalida markaasi ay lumiyeen oo ay markaasi canfartu la wareegtay oo ay ka mid yihiin markaasi magaalooyinka cundhufo cadeyti iyo weliba dan la helay waa tahay dhinac kale haddii aan eegno madaxweynaha waddanka jabuuti ismaciil cumar geelle ayaa haatan wajahaya markaasi xaalad cabsi iyo warwarar isku dhex jira waxaanay wararku tilmaamaya in dowladda dalkaasi etoobiya ay guud ahaanbahanjabaad xooggan u dirtay madaxweynaha dalkaasi jabuuti kadib talaabada uu qaaday ee markaasi uu ku martigeliyey dad markaasi kasoo horjeeda somalilan iyo gobolka awdal oo ay sheegeen in dagaalo ay ka bilaabi doonaan somalilan haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda etoobiya ay kala hadashay arrinkaasi isla markaana ay haatan somalilan sheegtay in itoobiya darteed loo dhibaateynaya markaasi somalilan oo haatan ay jabuuti u bilowday guud ahaan qandaraasyo ka dhan ah somalilan oo dagaal xooggan oo dagaalkii ay hoosta ka wadi jirtay jabuuti ay haatan kor u soo qaaday waxaana dowladda etoobiya oo markaasi uu aada uga cabsado ismaciil cumar geele iyo xukuumaddiisu ay haatan bilaabeen in ay guud ahaanba u diraan fariimo ay ku cabsigelinayaan dowladda dalkaasi jabuuti iyo sidoo kale ismaaciil cumar geele oo muddo dheer markaasi dalka maamulaya waxaana wararku ay tilamayaan in ismaaciil cumargeelle uu bilaabay markaasi in uu u soo jawaabo markaasi dowladda dalkaasi ithoobiya islamarkana uu sheego inay dib u eegi doonaan wixii markaasi ka dhacay dalkaasi jabuuti iyo weliba jabhaddii halkaasi ka soo hanjabtay isusdua hadaba waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan ismaaciil cumar geelle xaaladu ay ku xun tahay oo haatan laga yaabo markaasi in xitaa dowladii soomaaliya ay ogolaatay inay la hadasho dowladda etoobiya iyadoona laga laabanin markaasi heshiiskii safgaradka ah ee somalilan etoobiya ay wada gaadheen balse qorshaha ismaaciil cumar geelle ayaa amarkaasi in guud ahaan gobolada xiga markaasi dhanka jabuuti ee awdal iyo salal laga bilaabo dagaal aad u xoogan oo ay markaasi qaadaan jabhado uu isaga markaas fangaraynayo halka somalilan lafteeda iyo dowladda etoobiyan ay ugu hanjabeen inay bilaabi doonaan kandaraasyo ka dhana oo markaasi ismaciil cumargeele lagu afgembinayo oo la og yahay dadka reer jabuuti inay boqolkiiba sagaal iyo sagaasan markaasi ay kasoo horjeedaan ismaciil cumar geele inuu markaasi muddada dheer uu hortaagnaado oo uusan waxba xitaa u qabanindahaatanugulras la doonayay inay guud ahaanba <muchas> gacan kuga bad a haatana waa ismaaciil cumar geele oo markaasi dadkiisu boqolkiiba sagaashan ay kasoo horjeedaan inuu kursigaasi markaa uu ka dhigto meel waysagu leeyahay waxaa dhinaca kale aan hore loola soconin in madaxweyne ismaaciil cumar geele i sidoo kale madaxweynaha waddanka uganda iyo weri museveni ay labadii kun iyo shantii markaasi hor istaageen xilli ay qar ka u saarnaayeen midooda afrika inay aqoonsadaan somalilan guddi indhainden in ayaa loo diray markaasi somalilan oo so idhain iyo xaalada somalilan iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha ya qabsatay iyo inay wadan u qalanto iyo in kale waxaana guddigii labadii kun iyo shantii markaasi gabadhii hogaamineysay ay sheegtay in somalilan boqolkiia markaasi boqol ay u qalantay xiligaas in la aqoonsado so, isla markaan ay u gudbiyeen dokumentiyadii markaasi midowda afrika oo ay guud ahaan markaasi u gudbisay jendai farsa oo markaasi ahayd gabadhii xilligaasi hogaaminaysay guddigii loo diray inay soo indhaindhayaan somalilan isla markaana u gudbisay midowda afrika inay aqoonsadaan somalilan maadaama ay u qalanto ayaa sheegtay in labada madaxweyne ee wari musefan iyo sidoo kale ismaaciil cumar geelle inay hor istaageen guud ahaanba in somalilan aqoonsi la siiyo xilligaasi iyadoo taasi la og yahay oo arrimahaasi kala duwan ay jiraan isla markaana guud ahaanba jabuuti marnabo aysan noqonin saaxiib somalilan ah ayaa haddan waxay matelaysay doorkaasi balse haatan xaalku waxaa u muuqdaa in ay banaanka la soo istaagtay dowladda jabuuti gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi jabuuti ismaaciil cumargeelleh nacaybkii uu qabay markaasi somalilan akherta sharafta lehodanagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgelyo